kulanti wanaagsan ikhyaarey halkan waa dalsan boodkaasti kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aynu la yeelanayno xildhibaan xasan cabduqaadir muudey oo ka tirsan golaha baarlabaanka dowlad goboleedka hirshabelle xildhibaanka waxaan ka wareysan doonnaa dowlada federaalku waxa ay soo saartay qariirad cusub oo la xiriirta meelaha laga sahmin doono shidaalka soomaaliya ee uu u taagan yahay markabka ka yimid dowladda turkiga ee shalay lagu soo dhaweeyey magaalada muqdisho durbo waxaa soo baxaya qayladhaan kala duwan oo ka imaanaya isteedyada qaar ka mid a oo hirshabeelle ay ka mid tahay taasoo muujinaysa in qaabka qariirada loogu soo qoray ay kala dhantaaleyso habsama usocodka dowlad goboleedka hirshabelle haddaba arrimahaas iyo kuwo kaloo dhowra ayaan wax ka weydiin doonaa xildhibaan xasan cabduqaadir muudey bal waxaad nooga warantaa sidee idiin saameynaa qariiradan cusub ee lasoo saaray bismillaahi raxmaaniraxiim waan ku mahad celina abuukar adiga iyo bahda t v-ga dalsan waa aragnay qariiradda uu mataqaanaa soo saaray wasiirka betroolka aada iyo aadaa uga xunnahay sida uu u qoray qaqariirada uu u qoray waxaana mataqaanaa meeshaasi mataqaanaa kaaga cad in wasiirku ay ka go-an tahay dhibaateynta iyo khilaafaadka ka taagan hiiraan in mataqaanaa uu qeyb muhiima ka yahay waxay kaloo cadaynaysaa wasiirku inuusan ogolayn dowladnimada anaga aan haysano iyadoo la xasuustay wasiirku inuu xildhibaan yahay oo laba mar laga soo doortay hirshabeele magaca hirshabeelena lagu soo doortay labadakunio lixiy tobankia lasoo doortay isagoo xildhibaana labada kuni ko y labaatanka isagoo xilhibaana hadana marka lasoo doortay ma aaminsan inay aqoon dar u geysay waxaa aaminsanahay in si ulakac ah oo takrifal iyo magac xumo magaca dowlada ah

waxaa ku -huh. yaallo mataqaanaa meelaha iyo mataqaana waxay ahaytood maamulkii ka tarjumaya magacii ninkan odaga ah waxa uu isaga mataqaanaa uu tabayo anugu ma garanayo laakiin waxaa meeshaas kaaga cad inuusan maamulkaas jira ee aniga xildhibaanka a isagoo xildhibaan federaal isagoo ka ah lagusoo doortay inuu inkirsan yahay dowladnimada anaga aan haysano waliba waxaa xus waxaa xusid mudan wasiirka in lagu xantoy inuu madaxweyne ka rabo hiir shabeelle isagoo madaxweyne ka rabo hiir shabelle ayuu wuxuu inkiraa maanta isagoo wasiirka mataqaanaa dowladda federaalka uqaabilsana batroolka ayuu inkiraa beri mataqaanaa maamulo madaxweyne ka rabo ayuu maanta inkiraa marka waxyaalaha cajiibka ahoo mataqaanaa dadkan qaarkood anaga aan ku aragn siyaasiyiinta qaarkood aan ku aragnay kamid tahay waxaa kaloo xusid mudan wasiirku inuu qayb ka yahay fidnada iyo mataqaanaa dhibaatada ka jirta gobolka hiiraan gaar ahaan bariga hiiraan dhibaatada ka jirta wasiirka aada ayaa loogu xantaa waxaa kaloo mataqaanaa meesha ka jira qulqulatooyinka iyo dhibaatada iyo mashaakilka mataqaanaa ka taagan bariga magaalada beladweyne wasiirka hormuudo uyahay waana la wada ogyahay ummaddana waa weydii kartiin wax mataqaanaa wasiirka mataqaanaa meeshaas oo ka qabto marka aada iyo aadaa uga xumahay in mataqaanaa uu iscelin waayo ummadda soomaaliyeed oo uu soo bandhigo fikirka uu ka aaminsan yahay hirshabeele waayahay aan usoo noqono tan qariiradda qariiradda markii dowladdu ay sameynaysay iyadaa dalka dawladka ah ayadaa mashruucan shidaal qrsqodista <imitra> turkiga <imitra> kasoo dhamaysay markabkiina uu usoo istaagay marka dowladdu soo uma madax bannaano meelaha wax laga baaraayo iyo qaabka wax loo wajahayo in iyadu ay mas-uuliyaddeeda qaadato dowladu waa u madax banaanta laakiin waxaa xaq ku leenahay wwaxa maamulada kale ay xaq ugu leeyihiin ayaa anaguna xaq ugu leenahay dowlada dowladdu inay galmudug sheegto iay mataqaanaa waxay aheytood hir shabeelana shabeelaha dhexe hiiraan tiraaho xaq uma laha dowladdu waxay xaq u leedahay inay mataqaanaa ama galmudug ay ka tiraaho mataqaanaa dhuusamareeb iyoiyoiy iyo ilaahay kuma darnaadee ee cabudwaq inay tiraaho ayay mataqanaa xaq uleedahay markaas hir shabe shabeelaa dhexe hiiraan la dhihi karaa laakiin galmudug in galmudug lagu sheego hirshabeelena lagu sheegay hiiraani shabeellaha dhexe waxay caddeynaysaa bortockool xumada wasaaradda ka muuqato dowladoo dhanna ma wada ahan dowladu wakiilay leedahay wasaaradd ayay mataqaanaa leedahay wasiiray leedahay wasiirkaas ayaa mataqaana talada uga badan iska leh qorshaha mataqaanaa lagusoo bandhiga qariirada wasiirka betroolka keligii ayaa eed ku leh wax mataqaanaa meeshaas mataqaanaa kasoo baxay shabeelaha dhexe hiiraanoo laisku daray hirshabellahaah wasiirka waxaa la rabaa in la fahamsiiyo hadoosan madaxweyne ka ahayn hirshabeelle berisubxigu ka rabaa madaxweyne inuu ka noqdo wasiir biri subxiga meelaa madaxweyne ka rabto maanta anaga hanoo dareysiina inay kala dhaantaalantah meel kala dhantaalanna madaxweyne lagama naqo kare war adigu inta maanta mataqaanaa fursada a haysato mudaxeleedka madaxweynaha maanta joogo oo haysto waxaa la rabaa inaa itudul qaadato wasaaradada mataqana ku qanacdid wakiilaa tahay federalka wakiil ka tahay wakiilkaas federaalkana hirshabeel ayuu mataqaanaa ku matalaa qof kasta dowladnimadana meeloo kasoo galaa nin mataqaanaa ha ehtood galmudugka soo jeedo wasiir mataqaanaa ka ah xaq umalahan inuu galmudug mataqaanaa kufidneeyo oo wakiilka mataqaanaa uga ahay dowladda federaalk wuxuu xaq uleeyahay inuu ummadda soomaaliyeedna mataqanaa ucadaalad falo hir shabeellaha oo kasoo jeedo ama mataqana qofkaas wakiilka ka yahana u wanaajiyo ummadda soomaaliyeedna waxay ka bilaabataa maamulka adiga mataleysu ayay ka bilaabataa marka waxaan rabaa wasiirka war wasiirow meelaad adiga biri subxiga inaad madaxweyne ka naqoto aad rabto walaalow maanta mataqaanaa aay aha oothagaarsiinin way kala dhantaalanta inaan ummadda soomaaliyeed fahamsiiso intaasaan rabaa wasiirka inaan ma taqaanaa iraaho xildhibaanee shalay dekada waxaa ku sugnaa madaxweyneyaal dowlad goboleedyo oo lagu casuumay inay munaasabaddaas weyn ee qaaliga ah soomaalidao dhan ay isha ku wada haysay ay kasoo qeyb galaan madaxweynaha hir shabeelle kama soo qeybgelin kamana muuqan

ciidamo <muchmuchIP> mataqaanaa waay ahaydoo dowlada federaal katirsan iyo daraawiishta hirshabele <muchIP> ayaawaay joogaanaaga ugu dabeey oo mataqaanamagaalada mataqaandaaaheeda aciidamadaas ayuu dhiirigeliny madaweynaaly ona ka cudur daartay mataqaanabanaamijkaxaflaeynaalywaana joogeendad badanoo mataqanwaiil ka ana way joogeen mana ahan mid anaga aan dhaliilsannahay shaqada maanta socoto mana ahan mataqaana midaa anaga gaabis aggeena aho mataqaan dowlada xageeda ahna ma jiro laakiin waxay ahayd shalay shaqo maalinkii m maalintaas maalinta ka horreysana shirkii golaha wasiirada degmada balcad ka dhacay maalintaas maalinta xigtan waxaa noo qorshaysan inuu madaxweynaha booqdo furimaha dagaalka ee degmada daafaheeda ah intaasayna ahayd baaqashadii wax sababay madaxweynaha x xasan muday baarlamanka hir shabeelaad ka tirsan tahay deegaan doorashadaaduna waa shabeellaha dhexe soomaaliya sahmin badana hadda ka socoto shidaal kheyraad rajo badanay ummaddu ay isha ku wada haysaa meelaha sahaminta hadda elaga samayn doono iyo meelaha wax lagu tabayo inay ku jiraan shidaalka iyo waxyaabaha la baarayo hirshabeelama ka mid taha hir shabeelea waa kamid tahay weliba shabeelaha dhexe aaday mataqaanaa mataqaanaa loo dareensan yahay inay inay ku jiraan waxaana kamid ah xeebta degmada warshiikh ayaa kamid ah meelaha mataqaanaa loo maleynaya in mataqaanaa shidaalka laga baaro meelo badanna mataqaanaa waay ahd waa jiri karaa cadale korkeeda ayaa mataqaanaa iyadana la qiyaasaa waxyaalo badanoo horumarana -hmm. oh, waa kasoo socdaan hirshabeelle sida mataqaanaa a ahyd labo kun shan labaatanka dowladda federaalka hadda wixii ka dambeeyay in mataqaanaa aa ahaydwadamo badan oo ka caawin doono dayax gacmeedka in laga ridi doono mataqaanaa degmada warshi laga sameyndoono marka dhismooyin fara badan iyo horumaro badanna way soo socdaan

qariiradana waa qariirad mataqaanaa waxy ahaytood o rotocolkeeda uu kudheela wasiirka betroolka isaga keliyaana ku eedaysan isaga keliyaana ku dhaliilsan isaga keliyaana mataqaanaa waay ahaytood aan ka rabnaa inuu saxo cid kalo mataqaanaa loo raacnmjiulajeedka rasmiyan hirshabele ay wasiirka ku tabayso muxuu yahay ma khilaafyaa jiro wasiirka iyoiyo hirshabeelle ka dhexeeyo ma ma arimo siyaasadeedoo kalea jiro mxaatabaawax khilaaf ahoo anaga hadda wasiirka aan ku ognahay ma jirto laakiin wasiirka ayaa mataqaanaa lagu xantaa inuu dhibaato iyo mashaakil badan mataqaanaa n nuu oh ka haayo deegaankeena iyo dadkeena ku haayo waxyaalaha mataqaanaa wasiirka oo ka shaqeeyeyna waxaa ka mid ah dhibaatooyinkan mataqaanaa ka taagan bariga magaalada beledweyne hadda maanta mataqaanaa hadda maantadan la taagan yahay degmada jalalaqsi saldhig laga sameynayoy ayaa mataqaanaa waxaa lagu eedeeyey wasiirka inuu mataqaanaa qeybka ah inuu diidan yahay

soo ma ahayn in wasiirka la weydiiyo khilaafka hirshabelle iiyo waxa uu ka damacsan yahay hadiiba a cadday kartiin wasiirka isagaa laga rabaa hada mataqaanaa in matqaan ajandaha kalahay iyo qorshaa kaleeyaa maamulka isaga matqan lagsoo darta isagaalaga rabaa ummada soomaaliyeed in cadeymatqawmarsiadlagmadhmakddkamainaak inudareemwasilaga rabgawmatqaangooniya inaa caden nalaga raba meesha ma yaalaan